maamulka degmada warta nabada ee gobolka banaadir oo ay ku ciiso gudoomiyaha degmada warta nabada marwaseena maxamuud warsame xabsi iyo agaasimaha guud ee waaxda hawlaha guud ee dowladdu si xamr ayaa hawla kormeer ku sameeyay dhismaha wada interloga oo isku xirta jidka furayaasha iyo iskuulka maxamuud xarbi dhismaha wadadan ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka ee dadweynaha ee degmadaasi ujeedka ay mas-uuliyiintan u kormeereen dhismaha wadadan ayaa ah sidii loo dadejin lahaa dhismaheeda iyadoo ay iska kaashanayaan bulshada deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada warta nabada mid ka mid ah guddiga dhismaha wadadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha wadada interloga ee isku xirta jidka furayaasha iyo iskuulka maxamuud xarbi meeshaan wadadan ku taalla wada waxeeda go-dooma 93 guri oo iskuulka iyo furayaasha u dhexaysa ayaa waxaa looga qaxay biyo oo dadka duurka geeddi u galeen markay duurka geeddi u galeen waxaan isu xilqaanay oon isu sheegnay in dadka biyaha aan ka bixinno oon isxilqaan ku shaqayno saasaan isla afgaranay dadkii deegaanka annagu ah waa ku dhaqaaqnay ilaahay baa mahadaa iskale maantana saanay u taallaa intii ka qayb qaatayna waa ku mahadsan yihiin agaasimaha guud ee waaxda hawlaha guud ee dowladdu si xamar cabdulaahi muuse axmed xaraaye ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay communitiga ammaan iyo abaal badan uu ku leeyahay iyo wadadan 93 ah ay maanta guuleysato xooggeedii inay socoto nasiib wanaag waxaan leeyahay fursada isku soo aaday community heegan ah iyo maamul degmo heegan ah iyo maamul gobol oo heegan ah taas waxay dhalisay wadadan inay sabab u noqdaan inay biyuhu insha allahu tacaala dadkii oo ka barakici jira aysan ku barakicin triibkan taasina waxaa sababaysay fikradda ka sokow iskaashiga dhaqaale gudoomiyaha degmada warta nabada ee gobolka banaadir marwaseena maxamuud warsame xabsi waxay ugu baaqday dadka ku dhaqan degmada warta nabada inay iska kaashadaan horumarinta dhismaha wadooyinka ee wadadan isku xirta isgoyslaamiyada 30 iyo wadnaha oo shacabku ayagu ay abaabulkooda iyo hawshooda ay lahaayeen xaafadan ku dhaqan sida warbixinta dadka deegaanka aad hore uga maqasheenna 93 guri roob yar haddii uu da'o laga barakici jiray iyadu taas sabab u ahayd biyo deg iyo go'doon iyo burbur ka muuqday xaafadan maantayna aan aragtaan bilicdeeda iyo quruxdeeda 60%na meel wanaagsan shaqadu ay marayso taasna mahadcelinteeda ay leeyihiin dadku shacabka oo is-abaabulay annagoo garab siineyna maamulka gobolka haddaan nahay qaybtiisa degmada warta nabada fulinaynana awaamirtii gudoomiyaha gobolka banaadir ay ahayd in shacabku ayagu ay dowladdu ay yihiin shacab la'aantiisa dowladdu ma jirto dowladdu ma ahan maxaa la yiraahdaa xafiisyada keliya la joogo dowladdu waxay dowlad tahay shacabkeedii dowlad ku tahay shacabkeeda oo abaabulan oo wax walba qabsanaya oo horumar walba iyo dhan walba kala shaqeynaya dadkii markaas mas-uuliyiinta ahaay magacaas waaye sida dowladnimadana lagu ilaalin karo magac dowladeedna uu ku jiro marka maanta halkan aad aragtaan 904 mitir dadka xaafada oo annagu aan abaabulnay garabna aan siinay maanta inay halkan ay marayso shaqadan wanaagsan $1 oo kale oo dowlad ka imaadan ayse ku jirin jeebkooda iyo abaabulkooda iyo dhismahooda wuxuu dhan iyaga ay wataan waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo guddigii isku xil saaray muddada yareed waqtigana geliyey lacagta geliyey xaafada odayaasha xaafada iyo maamooyinka xaafada ee dhalinyarta intaba shaqadan quruxda badan ee roolka u ah ama tusaalaha u ah degmooyinka gobolka banaadir ama xaafadaha kale ee degmada warta nabada nuur suciid taliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho